kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Shabeelle TV. Barnaamijku waa diiradda Shabeelle, waxaan ahay Cabdixasaar Guuleed. Qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa waxay shaacisay inay qaramayn doonto kooxda mucaawisnimada loo yaqaana ee dagaal kula jirta Al-Shabaab. Barnaamijka idin kugu soo gudbin doona. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan: Muqdisho, maanta waxaa laga xusay maalinta afka Soomaaliga. Barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa kulan looga hadlayay horumarka, sida looga qayb qaadan karo afka Soomaaliga. Waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee aqoonyahanka ku xeel dheer afka Soomaaliga. Waxaa idin soo gudbin doonaa khudba halkaa laga jeediyay. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan: magaalada Muqdisho, maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad saxmad laga dareemayay waddooyinka waaweyn ee Muqdisho. Taa ayaana keentay inta badan inay sababto bajaajka nooca loo yaqaano gawaarida BL-kana qayb ka ah. Haddaba saxmadaasi qaabka xilligan u saameysay socodka gaadiidka ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan: Dr. Usaam Cabdi Cali waxa uu ka sheekeynayaa cudurka kadoodiyaha oo maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho ka dilaacay. Qaabkee laga hortegi karaa? Maxaa sababay cudurkaasi? Halkee buu ka yimid? Barnaamijka idinkugu soo gudbin doona. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan: dib khasaare hantiyadeed iyo mid kalaba geystay ayaa waxa uu ka kacay suuqa magaalada Jowhar. Wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka diiradda Shabeelle. Haddii barnaamijkan ku dhaafo, waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube-ka Shabeelle TV. waaga keenta wadiyaal aan ku bilaabay siirdhaca barnaamijka aad ku daawanayseenba, faahfaahin dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dib khasaare hantiyeed geystay oo ka kacay suuqa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya degmada Jowhar ee xarunta u ah maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegayaa in dib ka kacay suuqa weyn ee degmada uu baabiiyey goobo ganacsi oo suuqaasi ku yaalla. Dabkan oo ilaa hadda aan la ogeyn waxa sababay ayaa dadku ku sugan degmada Jowhar sheegeen in uu baabiyey dhammaan hantidii dhex taallay dukaamo ku yaalla suuqa oo isugu jira bakhaaro lagu iibiyo raashinka iyo qalabka dhismaha, farmashiyaal waaweyn oo jumlada tafaariiq ahaa, iyo goobo ganacsi oo yar oo ka mid ahaayeen dukaamo lagu iibiyo dahabka. Dadka ku dhaqan degmada ayaa ku dadaalaya in dabka laga badbaado dadka rayidka ah ee ku nool guryaha u dhow suuqa oo dabku ka kacay. Lamana sheegin cid wax ku noqotay marka laga soo tago hantida ku baaba'day dabkaasi. Waxaa daminta dabka ugu dambeyn qayb ka qaatay dadweynaha reer Jowhar oo kaashanaya halka dabdamis ee keliya ee magaalada Jowhar xilligan yaalla. Duqa magaalada Jowhar Saalax Muudi Cali iyo mas-uuliyiin kale oo booqday suuqa ayaa u kurgalay khasaaraha uu dabku u geystay. Thank you.
waagaa ka indhaha wadiyaal wali waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle wali waxaan ugu jirnaa arrimihii gobolka shabeellada dhexe dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in la qarameynayo kooxda mucaawisliinta ah ee inta badan ka dagaalanto qaybo ka mid ah gobolka shabeellada dhexe taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sareye guuto maxamed cali bariise ayaa tuulada xaaji cali ee gobolka shabeellada dhexe waxa uu kula hadlay dhalinyarada mucaawisliinta loo yaqaana ee deegaankaas isugu taga si dagaal ay ugu qaadaan al-shabaab oo inta badan ku xoogaysan deegaanadaasi taliyaha oo ay garab taagnaayeen saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dhalinyaradan la magac baxday mucaawisliinta uu qarameyn doono hadda waxaan la daawataa khudbadii uu jeediyey taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed badan kala hida diilo badan waa ognahay inaad sabarteen dulqaadateen baahi iyo duruufo adagba iyo dagaalba aada soo marteen oo keligiinna soo ma laakiin maanta waa lingarab taagan yahay waxay amar buuxda ku qabtaa qaybta 27aad guutada afaraad iyo guutooyinka qaybtaas hoos taga inay garab insiiyaan in garab istaagaan in kaalmeeyaan tababar taakulayntooda inay waxan ka siiyaan inta qaranka meel uu ka saarayo xuquuqdii in la ingarab istaago xuduud iyo cadad wuxuu ciidanka leeyahay dhulka aada joogtaan in lanku garab siiyo amaraan ka bixinay taliyaasha dhulkan ka howlgalana amarkaas way qabaan waxaana hubaa in la fulin doono siduu yahay loo fulin doono sabarkiinna iyo halgankii aada soo gasheenna miradhalkiisa waa haynaa insha allah waa haynaa qaranku diyaar wuxuu u yahay inuu inqarameeyo wuxuu diyaar u yahay inuu ingarab istaago inuu dhiiri geliyo shaqada aqabateen si gobolkan shabeellada dhexe taariikhda iyo historiga uu rekoord gareeyey uu qoray gobollada kale ay u qoraan shacbiga soomaaliyeed waa shacbi dulmidiid ah waa shacbi xaqudirir ah waa shacbi ka dhiidhiya gumaysiga iyo shisheeye kalkaalka iyo cadowga guda iyo dibad meeshuu doona ha ka yimaada waxay rabaan wax dhaqaajiya oo tusa waddada iska caabinta idinkaana tusay maanta haddaad tihiin dadka gobolka shabeellada dhexe idinkaa dhigay taariikhdaasna waxay noqon doontaa mid lagu daydo mid ummadda soomaaliyeed ay ku barwaaqowdo cadowga ku jabo al-shabaabna soo tirtirto insha allah maxaa yeelay deegaan walba oo dhulka soomaaliyeed ka mid ah ummadda ku nool ee xoolaha dhaqata ee beeralayda ah ee deegaanka ah hadday cadowgan isku talagasho inay iska dulqaado waa la iska dulqaadi karaa soo sidaas maa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed meel alla meeshuu joogo meel alla meeshuu dalka kaga sugan yahay waxaan farayaa in ay u jilicsanaadaan soo dhoweeyaan garab istaagaan u kaalmeeyaan dadka xaqu dirirka ah ee dalkooda inay deegaankooda inay xoreystaan diyaarku ah meel alla ay joogaanba meel alla meeshay joogaanba dowladduna waxay diyaar u tahay madaxda qaranka oo dhan oo iswadata waxay diyaar u yihiin in la inqarameeyo inaad noqotaan ciidan xirfadaysan tababaro la ingeliyo dhaqan celin iyo toottoosin caskariyadeed la inmariyo dabadeetana aad diyaar u noqotaan inaad difaacdaan dalkiina rag badan oo idinkan ka mid a inay noqdaan saraakiil qaar badan oo idinkan ka mid a ay noqdaan sarkaal xigeenno qaar badan oo idinkan ka mid a ay noqdaan askar geesiyaala oo billado leh billadana ku qaata xoreynta cadowga marka niyadda dhista waxaan rajaynaynaa in ummaddani ay u baxdo baraare ummaddani u baxdo khayr ummaddani u baxdo amni iyo nabadgelyo taam ah ha ogolaanina in la inqaybiyo ha ogolaanina in shabaabku jahooyin badan uu dadku ugu imaadaa waxaa laga yaabaa in la infurfuro inay ka shaqeeyaan ha ka yeelina sababtoo ah waa dad bannaystay oo u soo hanqaltaagay isuna soo abaabulay inay dadka bililaqaystaan inay dadka kan waxgalka ah odayga ah indheergaradka ah aqoon-yahanka inay ka dilaan dadka si dad caama ah oon waxba garanin oo sufaa ah ay u helaan oo dagaalada ugu huriyaan intiinaan hubka wadata maanta haddaad dad wax magarada ahaan lahaydeen aad ahaan lahaydeen idma soo oriyeen
إنما درن تاس عكسيت أنا إنه أديك سن الحياة هنا إندياري أم بأنا نلقو سوكين قطاري لا سوسي لازم لكن تد نمدا يا أصل نمدا إنكو دكتات كو ديدن يعقل يعلي ده نكرشة عجلي نبي كاسمر كوان نبين جرات كا يو إنتلجنسية بني آدم كلا درسون جرات كاسمدا بني آدم يخاف كسيده وح أوريزن كرايو وسوى يديو أي كسور جدا. سيدس درت رولك أي هستان جوات خل بدن وكجرا. قف والله على قف كإسلامي وحبو قرانا يا وحبو فهم يا دتكو كحسن كرا. قولوا جينا وقطع جاني الجورع. ومضى علاش كسارا. عيدا عيدا وأكبا سان الله. وعن نجا قوانين كدفاع نجا. أرين تاسي وأرين مسلمة وأرين ودنية ذات وأرين دينة وأرين واجبة. معايا الأمد القادم كرنا أمد ومعناه كما فرسان كرنا إن دادو أحمد قرد أو سفهاء ووحي حيرين أي إنجرين وبرمجيدة اللاية وضياش الدلاء معلمين تدوكسي الدلاء هوايانك كفصدا إنا نهور جوغان تبرنا عن الهين وجبي ما أنت مقالا أهي استان روين مجد كسوسي اسمع تولوين كأي كو قاتان دادك كأي قاتان لعكتا وأين عن حرينو وين أيجا أي قصومان وين أيجا لحنون جوا دتك حنون جين كرنا أنت المجال ذي جوجي دت بدنو إيجي منهم ورا يستوى إيش يعني دتك كأدك شباب نادي كتير إن أتكأدك تين وين كبقان سنة عيدا كوب بقايا سلا مدا إن كبقان بلنت أنا وحوي إن أنا مكاس بقولك الظاهرين وافدنا ونجاسو إن بقولك لقى الظاهرين مكاس ديار منا ديار منا ديار منا أوامر الدجال كواجب كدجال وحينس وحين لا وذاك الدورة. مسكح لابد دعالي إلا أنكر شواما. مرق له شقي إلا قروح واما. waga keen daawadiyal wari waxa daawaneysan barnaamijka diirada shabeelle sida hordhaca ay wara keenad ku daawaneysan ba muqdisho maanta waxa lagu qabtay shir ay ka qayb galeen xeel dheerayaal afka Soomaaliga ah oo looga hadlay muhiimadda afka hooyo u leeyahay ummada Soomaaliyeed hada masuuliyiintii kulankaasi ka hadashay waxa kamid ahaa maxamed Usmaan Jawaari gudoomiye hore ee golaha shacabka ka oo sheegay in horumarinta afka Soomaaliga ay tahay mid muhiim ah jilasha cusub ee hadda soo koraya iyo kuwa dambe ee mustaqbalka la filayo salaam ka badi waa munaasabad aad iyo aad aan u mahadcelinayo gudoomiyaha inuu marti maanta nagu marti qaaday meesha tan ah oo arrintan mowduucan ahmiyadda gaarka ah leh inna meesha soo dhigay oo muddo saddex maalmood in laga doodo soo qorsheeyay anuu meehi qadadka oo af soomaaliga marti ku qayda daaray meehi لكن waxaa ahay dadka jecel af Soomaali inuu hormaro laakiin uu una hormaro si agaasiman marka waxaan aad iyo aad u mahadinayaa dhamaan horta Allah uu naxariisto intii marta u soo halgantay dibadda u soo caastay qorista farta iyo af Soomaaliga oo hadda meeshan iga muuqda dhamaantooda mahad iyo galad Allah ka gaarsiyo dhamaan waxa kale oo u mahadcelinayaa inta hadda ku hoolan afgaaniin ha noqdaan aqoonyahanno ha noqdaan iyo culimada diinka ku ka hoona af Soomaaliga inay horumariyaan iyagana mahad gaar ah ay naga gaarto munaasabada noocan oo kale markaan imaado waxaan xusuustaa 1999kii markii dawladdii dhexe ay xilgabtay ilaa iyo muddo wax badan baa naga burburay wax badan baa naga halaabay horumar baa jiray af Soomaaliga markaas uu cusbaa yani ugu buu ahaa dhig qoraalkiisa iyo ka barandegidiisa barnaamijyadiisa oo si buuxsan u dhameystirmin baa dowladii naga dhicisooday marka waxyaalaha naga xumaaday waxaa ka mid ahaa horumarkii oo gaabshay wixii oo mid af Soomaaliga la qoraayay ama sidii u socday ama horumarintiisa oo gaabisay
munaasabadan oo kale markaan imaadeen qofba maankii waxaa ku soo dhacaa qof mudan in munaasabada noocan oo kale markii la joogo in maartaa la xuso yani loo mahad celiyo mudan kaasoo ah mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo isu xilqaamay qof ahaan markii annaga aan burburnay inuu sii waday inuu isu qof ahaan iyo qaran ahaanba isu xilqaameen inay af Soomaaliga meeshiis ka sii wadaan kobcintiisa ha noqoto cilmiyeyntiisa ha noqoto iyo horumarintiisaba door fiican ka qaatay runtii taasina waxaa sheegi doonta taariikhda af Soomaaliga laftirkiisa ayaa meel fiican ay ka geli doona haddii aad la yidhaahdo akademiyadan ujeedooyinka loo sameeyey aad bay u ballaaran tahay kama yacni wakaligeeda dadkiisa hanti dhan oo ay Soomaali leedahay ayaa meeshan taalla waa afkii annagana lagu garanaya hawiyaddeena waxaa qofkii yani af Soomaaliga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aniga iga mid ah yaa tahayda ay ka mid tahay weyaan marka ma yara xilka laga sugaayo akademiyada maax waa magacaadaadu ekaato aad ka soo maaxday dhibaatooyinka ku jirta insha allah waxaan rajaynayaa inaan sii wado ma aha xil ay fulin karto keligeeda ee akademiyada waxay u baahan tahay annagoo dhan inaan anaa kacalayno inaan anaa kacalaynta waxa waaye volunteer inaan anaa kacalayno oo aqoonyahan ha ahaado culamaauddiin ha ahaadaan dhammaantayda abwaanadii inta dhaqankii meerta iyo kuwa shareecada ku qayda daaray dhammaantooda inay noqdaan kuwa oo marta yani wax ka geysanaya horumarinta oo arrintan iyada ah doorka af Soomaaliga muxuu doorkiisu waa maxay kaalin weyn ayuu ku leeyahay midaynta ummadda Soomaaliyeed tan ugu horreysa midaynta ummaddeena Soomaaliyeed kaalin buu ku leeyahay af Soomaaliga waa haddii laga saaro lagana saro maro mintirida reer walba af guriyeedka ku adkaysto lahjadaha kale Soomaaliyeed uu xuuqo ama iimeeyo taasoo wax weyn u dhimaysa hodannimada iyo cilmiyeynta agaasiman ee af Soomaaliga uu leeyahay lahjadaha af Soomaaliga oo isir ahaan uu ka kooban yahay af Soomaaligu ayagoo isku dhafan loo horumariyo si agaasiman ereygii oo lahjo Soomaaliyeed laga soo ergado ama laga soo amaado kanta midda kale ayaa waxay keenaysaa in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay sida biladayaha ay isugu dhex arkaan isugu aqoonsadaan oo identityhooda ay kala soo baxaan marka fully ayaga la yidhaahdo ma aha midka oo qori haddii lagu soo qaato adi tore a wadato aad ka hortagayso geesinimo maa dabaalnimo waay laakiin kan ka miriqshaan leeya waa mid caqli leh oo xakam ku shaqaynaya laakiin waxaa la yidhahdaa fuliga ma aha midka magaciisi ninka oo qoriga ka cararay ama ka miriqshaan leeya ama toorida ka cararay fuli waxa weyn kan runta iyo dhabta ka carara oo aqoonsan waaye arki waaye kaasaa fuli marka annaga waxaan looga baahanyay dhiiro inaan yeelano mudanayaal inaan u dhiiranno inaan fahamno af Soomaaliga wuxuu ka kooban yahay lahjado lahjadahaas dhexdooda mid baan ku aansanay inuu noqdo af Soomaaliga agaasiman asaga keligiis af Soomaaliga maa laakiin af Soomaaliga afka agaasiman ee dowladda ay ku shaqayso marka markii la reebo maay iyo maxaatiri iyo waxaa soo baxay maaydu waa lahjad maxaatirigu waa lahjad af duruqbaha waa magaysa af jiidaha waa asaga af garraha waa ayaga af dabaraha waa lahjadaa jiro marka lahjadahaasi mid baa la agaasimay standardization la yidhaahdo af ingiriisiga standard ayaa mid laga dhigay kaas ayaa noqday afkii officialka ahaa laakiin asaga keliis af Soomaali kan haddii marsay qof maay ku hadlaa ama af duruqba ku hadlaa ama af jiida ku hadlaa af Soomaali ma aha lama dhihi karo waa af Soomaali uu ka mid yahay marka iyagoo isku dhafan ayaa hodannimada ayay kordhinaysaa marka taa waxaan ula jeedaa waxaa waaye aboon halkan ka hadlayo hadday xoogaa sheegay in maaragta arrinta aan shir yara u toosiyo ayaa ahayd marka waxaa weyaan inaan iska dhex aragno kulligeena oo biladayo camal una noqdo af Soomaaliga waa lagama maarmaan waana muhim ma doonaay maanta waqtigu uu kooban yahay saddex maalmood kalena laba maalmood kalena ay dhiman tahay inaan kusii dheeraado yani af Soomaaligan oo si fiican loo agaasimo loo horumariyo runtii wuxuu soo shacbixinayaa aadanimada dadkeena
iyo sharafteena ayuu soo bandhigaya, jaceyl buu abuuraya, kalgacaltinimu abuuraya. Waa yani af soomaali kan ka hadlay waa walaal, walaal baad u arkaysaa. Marka kalgacalnimadaas iyo midnimadaas uu samaynayo waa arrin oo muhiim ah. Hadda masalan waxaa magaciisi akademiyadii af soomaaliga afrika xamara la keenay, yani intii afrika inta ku hadlaysa oo dhan in halkan marta ay u noqoto akademiyadaas intaa la keenay. Waxaa loo keenay wax kale maaha, xamar ma aha magaciisa xamar, magaalo caadi ah, waa hooyadii soomaaliga. Shan soomaaliyan raadin jiray, ma xusuustaa? Halkaa laga raadin jiray, af soomaaliyan raadinoyna halkaa laga raadin jiray. Marka xamar ha u qaadanina inay tahay magaalo madaxda soomaaliya, magaalo madaxda soomaaliyeed weyaan. Soomaaliya haddaad tira waad koobta, laakiin waa magaalo madaxda soomaaliyeed. Ha noqdo af soomaali, ha noqdo umadnimada, ha noqdo dadnimada. Mudan waa miisi, maadaama aan labada beri kale aan kasoo qaybgeli karin, waxay ila tahay xoogaa yar inaan ra'yigeyga wixii dardaarana aan sii dhiibto haddii aan laba daqiiqo ku darsadan ha iga raalli ahaado wadaadka meesha noo hogaaminaya. Waxa aan rabaa inaan marta yara in meel yar aan ka geliyo kaalinta ugu horeysa oo meesha aan jeclahay dooda berita iyo saadama soconayso inaad ka qayb gashaan. Waa maxay doorka culamaa-uddiinka, ogaalayda diinta doorkooda waa maxay? Ummadda waxa weeyaan, ummaddan waa ummad islaam ah, oo islaameed oo diinta islaam ku dhaqanta weeyaan. Erayo badanaa jira oo aan u baahannahay inaan afkeenna ku fahmno. Wixii afkayga laygu sheego way igu soconayaa, way igu degayaa. Masalan waxaa kasoo yacni erayadaas waxaa ka mid ah erayadan oo qur-aanka oo mucjamka la yidhahdo, mucjamul qur-aan, in la erey bixiyo af soomaaliga midba ereyga ugu dhow in loo sheego marta culamaad ay kasoo baaran degaan oo marta mucjam loo sameeyo aan ku fahmno. Masalan waxaan raadinayaa kelmadda salaad. Salaadtu kashoon baa dad badan lagu yaqaana. Salaad ereyga haddii aad fiiriso asalkeeda islay u socoto meeshay ka timid, aayad balmari meeshay gasho way dhadhanbalmaysaa, way mid macno yeelanaysaa. Sabixisma keliya haddaad fiiriso laba jeer ay ku jirtaa laba micno ay leedahay. Mar waxaa waa duco. Duco af soomaali muxuu noqonaa? Waa wacays. Wacays yaa la baxa intaa wasiirka xafadiisa ilaa Jabuuti wacaysay la baxaan. Gobollada dhehe salaaday la baxaan. Gobollada oo reer Puntland durraan bay la baxaan. Kulli salaad weyaan. Salaad micneheed marka haddii qur-aanka aad fiiriso culimmada ay sixi doontaa, ayaa ma haddii qur-aanka laga hadlo waa la isqabsadaaya. Aniga intii aan kasoo boosaday waxay ahayd bar salaad markii la yidhaahdo waxay imaanaysaa dugsi, waxay qaadanaysaa magaca ay macta dugsi qaadanaysaa, diirsasho ayay qaadanaysaa, diirdiiran bay noqonaysaa, wacnaan bay noqonaysaa, wacays bay noqonaysaa. Intaas waxaa weeye kelmadda salaad marba ayaday kula gelaysaa. Markii iqaamu salaad la yidhaahdo wacays ay noqonaysaa, joogtaynaayo jiritaanka wacnaanta ay noqonaysaa. Markii ay tukasho tahay dugso ah, dugko meesha la leeyahay waa dugso. Marka uu sujuudayo qofku waxa weeye Allah subxaana Allah tacaala uu dugsanaya. Markii lagu leeyahay nabiga ku salli salaad oo kale calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye nabiga dugso diirimaadkii aad ka helaysa. Allah subxaana watacaala waxay dugsi iyo diirimaadba siinayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuhaladiina aamanuu idinkana dugsada isaga. Marka dugsiga lagu leeyahay waxa weeye jahligaa laga dugsadaa. Markii adiga waxaad barato, markii unuga hal kelmad hal kelmad dheeraad aad barato, diirimaad baa ku galaysa, waa diirsa. Yacni waxaa ku galaya waxbaa mii. Marka ereygaas keliya hadday noo fasiraan, erey walba hadday saa usoo qaadaan oo marta lexicon ay yidhahdaan noo dejiyaan, yacni cibaadadii waa noo toosaysa. Waxaan isku qabqabsanayna khilaafaadkan badan waa dhammaana. Af soomaali waa nagu dhaca annagoo dhan shaqsiyan iyo ummad ahaanba waxaa na galayso caqiidadeena noo toosayso. Marka meeshaas waxaa ka maqan doorkii culamaa-uddiinka ha loo yeero. Waxaa waaye aan lagaga gabanin, waxaa waaye erayada af carabiga ha la soo qaado. Waa qaamus baa jira, qaamusyo aad u badan oo muxtaramiin oo qur-aanka fasira, erayada qur-aanka mar shicir ku fasira, mar wax ku cafira ayaa jira. Arrinta kale oo xigta mudane oo aada loogu ooman yahay, waxaa ogaalkayga waxaan ogahay markii akademiyada ay soo saartay qorista far soomaaliga, arrimo badan baa jiray oo si kas ah ama ogaal ah gadaal loo dhigay.
taasoo wax gadaal loogu dhigay sababtana ahayd in ummadda fursad loo siiyo xoogaa yar ilaa ay af soomaaliga qoristiisa iyo ay kasii baran ay ka hirgalayso far soomaaliga ka hirgalay daraaddeed gadaal loo dhigay. Waxaa ka mid ah magaciisi waxbarashada agaasiman ee dugsiyada iyo tacliinta sare ogaalleyda ogaalkayga toddobaatanaadkii markii far soomaaliya la qoray akademiyada qorshaheeda waxaa ku jiray in gadaal loo dhigo ilaa iyo inta qoraalka af soomaaliga ka hirgalayo awgeed ereybixinta culumta iyo farsamooyinkana intaan loo howlgalin ay dowladii dhexe naga duntay. Haddaba waa muhiim, waana arrin ummaddeen ay u wada ooman tahay, cilmiyeynta afkeenna hooyo afkeena hooyan uu u cadilan yahay loona baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan loogu howlgalo. Waxaa ka mid ah erey bixinta kasmooyinka kala duwan ee kulliyadaha jaamacadda lagu barto. Kasmooyin badan baa jirto, kasmiyadu waa fakulta ayaa kalsoomayn kliyaa, waxaa jurisprudensa jirta, waxaa jirta dhaqaalaha, waxaa jira journalismu ilaa akhiri. Kulliyadahan oo dhan waxaa waaye ereyo u gaar ahay isticmaalaan, kuwaas marata in la dejiyo, kuwa waa lagama maarmaan, ereyda culumta iyo farsamooyinka iyo teknolojiyada. Arrimaha kale oo muhiimka in marata haddan kuurgalkeeda loo bilaabo ma howl yara, laakiin in la bilaabo waa lagama maarmaan. Ereyada mihnadaha, kuwa farsamada howlaha qaarkood u gaarka ah oo sida kuwa xoolo dhaqatada soomaali maxamed markii dhaqan ahaan la kala saaray laba koox loo kala saaray oo guud ahaan sheega dhaqan ahaan waxaa layihahdaa soomaalida reer oodeedku waa geeljiraha dadka geela dhaqda oo daaqooda dheer ayaa la yidhahdaa reer oodeed. Dadkan waxaa layihahdaa reer nugaaleed, nugaalka waa nugul buu ku yimid, waxaa waaye xoolo dhaqatada oo bicadi leyda iyo beeraleyda dadka biyaha sanka aan ka fogeyn ayaa gobolkan nugaala dhahay, waxa nugaaleed waay marka oodeed iyo nugaaleed baa jirada. Oodeedka iyo nugaaleedku waxaa waaye dhaqankaasi lahjado badana kasoo lahjadayaan ku dhihina ereyo badan oo isbuuxiya ayaa kasoo baxa. Saa daraaddeed farsamada howlaha qaarkood u gaarka ah sida kuwa xoolo dhaqatada geeleyda lo-leyda arileyda ama farduuleyda iyo ku dar wixii kala dameereley beereley howlaha iyo farsamooyinka badda hawada cimilada ganacsiga ciidamada cilmiyadii hore ee soomaalida laga soo dhaxlay iyo ereyda cusub oo dhowaan dhaqangalay ereyada shanqarta for example ereyada shanqarta iyo dhawaaqa dabeecadda u eg ama loo ekeysiiyo amaba kasoo jeeda. Hadayaamahan waxaa maqashaan Twitter, kuwa Twitter waa ogol yahay shanqar waay waa jiqda shimbirta waay Twitter ay bixisay marka waxaa erey badanaa jira oo dhowaan hirgalay oo ayagana u baahan. Ereyadaas oo dhan waxaa loo baahan yahay in mid walba meeshii micnaheedu u yahay erey bixinta qaamuska si uu ballaarto. Ma aha hadalad magiisi dhowr hadda ninkii saxaafadda ugu dambeeyay hadlay wuxuu yihi intaasoo raadiyo baa laga hadlay intaasoo arrimooda jiraan nacam waa fiican tahay wax ma hadlaynin waxbay suubiyeen waxaa loo baahanya in loo agaasimo keliya. Ma aha hadday masalan markii rofesor maax uu ka hadlay waxaa jiray inuu mir sorry in loo baahanya arrimaha qaarkood la toosiyo oo qoraalka ah. Ani waxaan ku darayaa weliba waxaa weeyaan wacyigeena soomaaliyeed marka anakaan hadlayna caadi u hadlayna ayaa waxyaaba badan qalad aan ku hadalnaa. Tusaale masalan ayaan dhexdaasa dhiilaa dhacday oo bihiisi oo qaraxii oo ka dhacay sheega allah naga koriyey soo baagtiis mid baa yidhi wariyaa waxaan yaa sameeyey samo iyo dhiilo maxaa isu keenay mar haddii carabi aan u tarjumo waxaan yaa sameeyey man axsana haada waa mid yaa sameeyey marka waxaa weyaan anaga hataa hadalkeena caadiga kulligeen waa ku hadalna waxaan yaa sameeyey yaa sameeyey waana dhiilo yaa waxyeeladan yaa geystay meeshii la dhiilaa waxaan yaa sameeyey kulligeen man axsana haada marka waxaa anaga kala tageena waxa u baahanaa ereyd aan ku hadlayno erey maalmeedka ah inaan marata dib ugu noqono oo isfiirino waa lagama maarmaan. Fulintooda arrimahan had intan yaroo kooban aan sheegay waa ka badan tahay walaha wax laga sugaayo intan yaroon sheegay waa ka badan yihiin inta laga sugaayo akademiyada. Laakiin waxaa loo baahan yahay wasiirka aan u jeesto wila waxay igu ficnaa goodaxna inuu meesha joogo ay igu ficnaan lahayd hanti aan loo baahan wadaayo bes.
marka wasiir bayle iyo goodax ina marta anakana waa ka daba tegi doonaa insha allah hantida wixii idinka aad karay wixii karaankiina waxaan karaanka ahayn lama weydinay laakiin waxa weeye hadba qorshaha ay la yimaadaan inta sid ugu badan maalgelinta marata de maalgelintooda la fiiriyo annakana baarlamaanka marka keentaan miisaaniyad waa ka fiirin doonaa sidii maaragta aan gacan u siin kari lahayn magaciisi arrimaha oo marata oo u baahan waxyaa xataa meelaha oo tan haddaan ka hadlayno waa intellectual tan aqoonta sare ee tacliinta sare ka hadlayna laakiin tacliinta sare la develop garaynayo ama la horumarinayo waxaa tan hoosena waa ku jirtaa meelo badan hadda masal waxyaaba yar oo cunuga yar markii waxaan barayno waxaa aad ka soo qaadaa kelmad haddii aan idhaahdo bayle si kale u ka saaro aniga si baan u ka saaro reer buntland si kale inay ka saaraan suurtooda waxaa ka soo qaadaa xilliyada sanadka gu'i deer un baan isku raacsanay laakiin jiilaal iyo xagaa kulligay micno kale aan kala naqaan xagaa haddaad tiraa xamar wuxuu yaqaanaa meesha roobka yaryar oo aan badnayn laakiin xagaa bayle wuxuu ku dhaha xagaa bax waxaa waaye meesha kulaylka laga cararay ayay dhahayaan jiilal qaar baa abaar u yaqaana jiilal annaga waxaan u naqaanaa saddexda bilood aan roobka di'in oo beeraha laysu diyaarinayo laakiin jiilal qaar baa wuxuu yidhaha abaar waaye marka xataa waxaan u baahannahay dhadhamada markaan sheegayno maa cunug yar wuxuu u baahan yahay la yidhahdo hadda diira la galay go'a la galay intaa la galay iskool element yacni dugsiga hoose ayaa lagu bilaabaa dhadhanka markii la sheegayo macaan qaraar haye ku soo dar dhanaan haye sawirka maxaa dhahay mahayno dhanaanka waxaa waaye koona cusbo camal waaye koona liima camal waaye marka lama cusbo liima dhanays waxaa waaye arrimaha yareer oo cunuga la rabo in lagu sii tarbiyeeyo xataa iskuma raacsanin laakiin waxaa marka akademiyada roolkeeda waaye in ay marta joogtayso arrimahan ay nagu siinto tilaawar jiilaal saasaa loo kasaa kan deer intaas waaye waqtigana kaasi kaas waaye in la yidhahdo waxyaabahaas yaryar oo marata oo caruurtii baana garanaya marka si aan tababarkooda u bilowno ya macan dhanaan haya akademiyada ha soo saxiix oo kale marka mar waxaan aada ugu faraxsanayaa aan rabayna hadduu ku xusay 2013 ayaa waxaan booqasho ku tegay jigjiga runtii aad bay ii dhiirigelisay mar aan kormeerayay wasaaraddooda maaliyadda ayaa waxaan ku arkay in ay qaamus dhanyani diiwaan dhan ay u sameeyeen arrimaha maamulka lacagta yacni warrantskan iyo waxaani miisaniyada isloo kal sameynaya ila aakhiri kulligood af soomaali ka sameeya waxayna kasoo tarjumeen auditing systemay kusoo suubiyeen wayna ku shaqaynayeen aad baan ugu bogay marata markaas dadaalka ay sameeyeen iyo af soomaaliga heerka ay gaarsiiyeen runtii marka waxa weeyaan annakii meeshii nalaga sugaayey oo magaalo madaxdii soomaaliyeed aanu nahay waxaa lagama maarmaana inaan u howlgalno hay-adaha oo dhan ay iska kaashadaan marata annakoo dhanna intii oo wax isku dareemaysa ay wax ku kordhin kartaba in marata aan ka baxno aana ka baxno kumintididda waan ku celinayaa inaan ku mintidno lahjad ama afguriga oo reer u gaara ma jiraan haddii oo mid uu ku yimaado ana bish doone uray biifinya ku yiraa durqba kugula hadlo af soomaali waaye haddii oo marata kukale kula hadlo af soomaali aan ka yani yaana mid ku mintidin maxaa tiri waa af soomaaligii la agaasimay oo rasmi ahaan xafiisada looga shaqeeyay weeyaan asiga keligiisi ma af soomaali laakiin kulli intii lahjaha qofkii ku hadlaba waa af soomaali ilaa qofkii waa soomaalinimaad ka saaraysaa miya because af dabaruu ku hadlay soomaali ma aha miya ama turuq buu ku hadlay af soomaali ma aha miya asaga laftigii soomaali ma aha miya marka xoogaa aan ka xishoonno aan dhiiri u yeelano waa af soomaali hadda qoladan la yidhaahdo norwegianka waan 12 sanood agtooda joogay laba luqo warqadaad laba luqo soo qori kartaa nii nooshka yidhahda waa new norwegian iyo old norwegian kama aana tegin sami qol la yidhahdaa la jiraa oo norwegian waxba aan ku shaqo lahayn afkooda waa qoran yahay laakiin waa norwegian lagu aha marka annagii ayaan iskala saarin ummadda inaan isu keenaan rabnaa af soomaali aysan dhaqni waana la qooqoobay qarnigii 18aad soomaaliya derbiyaa lagu kala qooqoobay oo mid yidhi faransiisaa qaatay mid waxaa la qaatay intaa mid 5 milyan naloo kala qooqoobay derbiyadanna lagu qooqoobay waxaa burburin kara af soomaaliga agaasiman oo annaka aan ku hadlayno aan jeclaano aan wadno marka yaan la dhayalsanin af soomaaliga af soomaaliga waxaa waaye furihii oo garashada soomaaliyeed iyo wacyigan kor loogu qaadi lahaa
أي كم يدوب إلى حين أمدنا ليس سجيل الله والسلام عليكم ورحمة الله واقع كأن دعوة ديال ولي وحد دعوة إنسان برام يشكى ديرات دشبيل قطبة دورة أي نص الصعداء أي كم يدهين عذرك لو يقانا كدوديها محاصوة بقى بكيس لغور تيكرا بس إما كهديان إغنو سحمد بجاتك أي إنت بدن مقدشة وحا إسامين أي كويلة السعودك قاديدك يددوينها ودوينك مقدشة قاركود وعاسد وكالي mootabadjaad ku ala sheegaa in ay dhibaato ay ku hayso socodka gaadiidka gaar ahaan isgoysyada iyo waliba toojooyinka gawaarida laga raaco hadaba si aan wax badan uga ogaano ayaa wariyeyna fadan abduqadir waxa ay la kulantay mid ka mid ah dadka iyo kaxaya mootabadjaadka waxa sidoo kale uu sheegay in mootada uu waday muddo 3 sano ah isla markaana waxa uu xusay in uu ka faa'iido isla markaana oo heerkiisa uu ka bisho hadaba dhinaca kale marka laga hadlayo Cabdi Shakur Taliil Faarax waxa uu dhanka kale uu ka mid yahay dadka igoo mootabadaadkan ka shaqeeyay waxa uuna qaabka uu kaxeeyo uu sharxay wariyeyna Faadama Abduqadir la baayo jamka wixii ku xiranta xirfadada iyo inta shaqadan ku soo dhexjitay ku xiranta jamka ku soo aade hadii jisaad kale banaaya asaad ku booday hadii kale asaga waxaase hadii marka meesha ay meel oo aan lagu boodi karin ay tahay asaga di iimaansane laakiin marar waxa jira aan suu karin oo aan iimaansan karin asaga misalan waxa uu daa qof jaado kalaad uu daa macna ma ku qasbanayn inaad jamka aad ku soo jirto waxa ku qasbantahay hadii jamka macquul yahay inaad dhinaca kale uga boodo saad kor ku soo gasho sharciga waa sax waa absolutely sawal baa kaysay ku qabtaa loo dukada jidka hadii CID oo kala baarta kala bar uu ka dhisan yahay macna ma ku qasbanayn marka waxa arkay adoo jam ku jiraad waxa arkay baawur dawladda ama sheek proof inta saad kala ku booday orday maxaa ka reeb sharciga asaga aan qabin adoo ku qabaa xuyu 3 sano wada xafaydo qabshaa ana jaamacada dhigi jiray jaamacada waxa soo dhameeyay alxamdulillaah rabbil alamin khair aan ka dhistay hadda waa ku noolahay maxaa faa'iido ka inta badan suugay maxaa waay waaga ka inda wadiyal ee kaasina wuxuu ahaa Cabdi Shakur Taliil oo kamida dhalinyarada iyagu kaxeeya bajaajka samarkana qaab ka duwan qaabka kale dhalinyarada ay u kaxeeyaan samarkana si aadaha xawaare ah qatarteedana leh sida daawaneysan ba u kaxaynaya bajaajka waxa uu u warramayay wariyeyna Faadama Abduqadir oo warbixin ka diyaarinaysay qaabka isxmada bajaajka ay ku leedahay magaalada Muqdisho wili waxa daawaneysan barnaamijka dirada shabeelle muddooyinkii dambe Muqdisho waxa aad ugu soo badanayay dadka qaba cudurka loo yaqaan kadoodiyaha oo ah muddo hadda laga joogo 16 sano kadib inuu dib u soo laba kacleeyay hadduu si aan wax badan uga ogaano ayaa wariyeyna daacad waxa uu la kulmay Dr. Usmaan Usama Cabdi Cali oo ka mid ah dhaqaatiirta ka howlgala magaalada Muqdisho Dr. Usama Cabdi Cali ayaa waxa uu ka sheekeynaya kadoodiyaha iyo waliba daawooyinka loo qaadan karo iyo waliba sida looga hortagi karo hadii qof uu ku dhaco cudurkan kadoodiyaha qaabku isaga dabiibi karo hadaba waxaan la daawataan wareysiga ama sheekada dhexmartay wariyeyna daacad iyo waliba Dr. Usama Cabdi Cali bismillaah wa maasantihiin waa fiican tahay mar walba oo bulshada waxyaabaha saameynta ku hayo qaybaha dhan oo bulshada inay saameyn ku yeeshaan oo qaybaha dhan oo bulshada ay mintaqaana ka baraarugaan ka abuuraan fudignaan ee kaaburan sida qaybta media oo dadka la hadasho iyo qaybaha caafimaadka cudurkan waa cudur Soomaali hadda ka noqday safmar Soomaalidu waxay wala baxeen kadoodiya laakiin cudurka saxda ah waxa waa chikungunya virus chikungunya Soomaali markuu u horeeyay samaynno hadda lagu arkay maahan marar hore lagu arkay walaa Soomaaliya iska adag tahay cudurada in la hubiyo cudurka ay yihiin oo diagnostic saxda ah la helo sababtoo ah diagnostic centers ka iyo sheebarrada wadanka magaarsiisna heer ay mataqana cudur waaweyn oo mataqana epidemic ah oo markaas wadanka ka dhacay inay mataqana soo saaraan laakiin mar hore oo la isku dayay arintaas waa boqolkiiba 90 waa la xaqiijiyay inuu yahay chikungunya virus cudurkan Soomaaliya bismahan meelaha ka jira adduunka meelo kale oo badan oo adduunka ka jira sida Asia wadamada Pacific iyo xataa mararka qaar waxaa lagu arkaa qaybo kamida America chikungunya virus
Soomaali hadda wuxuu ka noqday safmar maadaama uu safmar ka noqday waxaa cudurkan uu ka imaanayaa kaneecada Soomaali hadda waxaa ka dhacay roobo fara badan waxaa dhashay cayayaan badan iyo mataqaanaa cayayaan badan oo ay kaneecada ugu horeyso oo cudurkan ay kaneecada ka tahay waa qaadaha weyn ama macnaha meesha ugu weyn oo mataqaanaa cudurkan isku faafisa ama gudbisa ay tahay kaneecada marka cudurkan cudur si lama filaan u kusoo galay wuxuuna noqday safmar oo dadkii oo dhan ayuu mataqaanaa saameeyey cudurka marka kadoodiyaha sababtiisa waa taas waxaa laga qaadaa kaneecada kaneecada ayaa gudbisa oo sida malaariyada oo kale qofka marka muxuu la imaanaya qofka wuxuu la imaanaya calaamado oo sida qandho madax xanuun kalgoysyada inay xanuunaan qofka inuu isku arko cuncun inuu isku arko tusaale ahaan cudurkan qofka marka kaneecada qaniinto oo kale 3 ilaa 7 cisho gudahood ayaa lagu arkaa calaamadahan ay kasoo muuqdaan qofka calaamadii markay kasoo muuqdaan kadib qofka wuxuu dareemayaa daal iyo qandho iyo madax xanuun iyo culaysyaad u fara badan horuu dareemi jirin oo dareemayaa heer uu gaaray inay qandhada aad ugu darsato oo mataqaanaa uu ilaa iyo isbitaal tago waa qof caadi oo qofka qabo caadi waa walaa waa qof kadoodii qabo ama qof jikan wunya qabo iska caadi oo wax iska common waaye hadda commonaya intaa noqdo waaye qofka xaaladaha ku dhaco ayaa mataqaanaa lala tacaalaa tusaale ahaan waxaa jira dad oo cuduro kala qabo oo hadduu xanuunka ka imaado ku imaado cuduradoodii ay hore u qabeen mataqaanaa sare u qaadi karo tusaale ahaan qof waayeel ah ama cunug yaroo hadda dhashay ama dad qabo xanuun dhiikar ama qabo sukrow calaamadaha ka imaada sida qandhada madax xanuunka ayaa waxay sabab u noqon karaan inay kiciyaan xanuunno kale oo qofkan hore u qabay kow waxaa muhiim qof ka hortoro marka koowaad cudurkan isku arki inuu tala caafimaad u raysado muhiim waay oo qof ama xildheer caafimaad u tago ama isbitaal u tago oo mataqaanaa caafimaadka dadka u weydiisto maxay kala gudboon inaan sameeyo arrintan haddii xanuunku ku darsado tusaale ahaan qandhadii aa ku darsatay qandho jabiyaa loo isticmaalaya ama mataqaanaa isbitaalka qandho jabiyaala loo isticmaalaa madax xanuunka oo kale iyo sida qandhada oo kale marka xaaladaha ka imaadaa lala tacaalaa oo xaaladaha ay sababto xanuunkan oo sababta ayaa sababa ayaa lala tacaalaa tusaale ahaan cudurkan wuxuu ka agdhow yahay cudurro kaleo ka agdhow yahay jiro sida dengue fever oo ayakana mataqaanaa haddii daawooyinka qaar hadda khaatiir badan ama mataqaanaa goobo badan oo caafimaad laga isticmaalayo haddii loo isticmaalo khatar badan keeni karo tusaale ahaan dengue fever wuxuu leeyahay risk of bleeding wuxuu leeyahay khatar qofka ku keeni karto inuu mataqaanaa dhiigbax fara badan oo ku imaado haddii loo isticmaalo daawooyinka NSAIDska ama waxa loo yaqaano non-steroid anti-inflammatory drugs marka waa muhiim horto in layska hubiyo oo exclusion lagu sameeyo marka labaadna waxa waaye waa qofka dadka oo elderiga ah ama dadka waaweyn ama dadka cudurada kala qabaya ciyaalkane waa in care gooniya oo mataqaanaa oo taxadar gooniya loo sameeyo la monitor gareeyo cudurada kale ay qabaan sida BB-ga qabdo qofka sokor ugu qabo sokortiisa la controlo ciyaalka oo kale meel safe la geliyo oo laga ilaaliyo transmissionka iyo kaneecadii inay u dhawaadaan aada looga ilaaliyo daawo waa la isticmaali karaa caadi waaye khatar maahan dadka qaar waxay kuleeyihin haddii qanada ugu badato ni qanna jabiya haddaa cuno ama fulenba qanna jabiya haddii laysiiyo waa dhimanaya cudurkan haddii daawo loo isticmaalo waa loo dhintaa ama sax maahan oo wax cilmiya maaha waxaas bulshadan inay ka baraarugtaa fiican dhakhaatiirtana waxaa inay baraarujiyaan ee dadka kala hadlaan ee dadka u sheegaana fiican waaya marka ka hortagiisa oo kale qofka maxaa la gudboon markuu cudurkan cudurkan hortora guud ahaan horta inta badan risk factorska ama khataraha mataqaana keeni karo cuduradan dadka khatarda ugeli karaa la yareeya inta badan tusaale ahaan kaneecada oo kale kaneecada faafiso waa in kaneecadii mataqaanaa laga hortagaa oo mataqaanaa mataqaanaa la controlaa sida dadka inay isticmaalaan mare kaneecooyin iyo waxyaabahaas inay isticmaalaan ciyaalka oo kale ciyaalka aadka u yaryar oo kale in laga ilaaliyo meelaha mataqaanaa maadaama ay u nugul yihiin mataqaanaa ay ku jiraan dadka aadka ugu nugul dadka waaweyn oo kale dadka oo mataqaanaa ay kane cudurada kaloo qaba in kaneecadii waxyaabahaas laga ilaaliyo sababaha ugwaweyn ugarta ka jirta cudurkan keliya waxaa gudbisa kaneecada kaneecada waxay gudbin kartaa tusaale ahaan kaneecada viruskan wado kale cudurku waa virus kaneecada viruskan wado kale in kaneeco mataqaanaa ee qof ay khaniinto
qofkii uu mataqaanaa muddo saddex ama toddobay cisho gudahood ah oo saddex ilaa toddobay cisho gudahood ah calaamadihii iyo wixii ay uga soo muuqdaan oo viruska. Wagaagay daawadayaal, waan filayaa inaad wax badan aad ka faa'iideynaysa markaan dad badan oo hadda la il daran ama kuwa oo hore ugu dhacayba ay hadda heleen dabiibka ugu wanaagsan ee haddii cudurka kaduudyaha uu kugu dhaco aad isaga daaweyn karto. Kaasina wuxuu ahaa Dr. Usama Cabdicali oo ka sheekeynayay qaabka lagu kala qaado iyo waxa sababa cudurka kaduudyaha iyo sida looga hortegi karo. Talooyin caafimaad oo muhiim u ah daawadayaasheena TV-ga Shabeellana waad filayaa inaad ka faa'iideen. Qodobkaas ayaan ugu dambeeyey barnaamijka diiradda Shabeelle. Sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Thank you.